Ama zaten Allah aynı selamı universal Almanya'da ya da iyi Hristiyan her şeyde iyi olmadı Somali'ye degeysen donta khudbada si waxba kama duwanayn kuwii horeeto oo madaxweyne deni jeedin jiray oo ku saabsanaa inta badan faan dhaar maxaa yaada iyo marin habaabin marka waxaan u aragnaa inay la mid tahay kuwii awalba u jeedin jiray. madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah ay ku qabanayaan waqtigeeda oo aanay jirin muddo kororsi, inta badanna ay qabteen doorashooyinkii inta yarna ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan. Maxaad ku diidantihiin idinku in shacabka reer Puntland talada dib loogu celiyo oo la qabto doorasho qof iyo cod ah? أنا ما ديدني دورشة قفي عضا بالعكس وحان أني سنة هاي دورشة قفي عضا وقد عاد سنة هاي سعيداني يا مام الكيسة إلى بنت الأندية صوماليا كان عضا دورشة قفي عضا لكن وحا بنت الأند كان عاي أنا سعيداني كهالليها ماها دورشة قفي عضا ودورشو لو جدا ليه هاي إن سعيدني ومحالي راه ده مدة كل يا ريستو معمل كوكسي جوجو ربيتان كري بنتلان وكو عبدوبو ماركا دورشو ده قفي عوضة وحيت هاي ديمقراطية ده وحيت هاي وانا قانا وامسان هاي وارنا بنتلان عيا ilaa hadda siday ku soo dhaqmaysay ayaa uga dhow maamulka saciidani siduu u dhaqmay dimuqraadiyad doorashada qof iyo coda sidaanu marar badan u macnaynay ma aha dimuqraadiyad oo dhan waa qayb ka mid a waa xubin ka mid a dimuqraadiyadda marka doorashada qofka codka ahi haddii ay u adeegayso dimuqraadiyad waa ogol lahay haddii ay talada dadka ku celinayso waa ogol nahay haddii ay keenayso maamul wanaag iyo dadka soomaaliyeed horumarkiisa dalka reer Puntland in this case ama xaaladda tan hadda waa ogol nahay annaga ayaad uga horumarayna sidani laakiin hadday tahay wax sidani ku shaqaysanayo waa diidanahay أحمد waxaan ognahay in Soomaalida rabitaan uga muhiimsan aanay jirin inay arkaan iyaga oo taladii gacantooda lagu soo celiyay oo iyagu ay kala dooranayaan cidda ay rabaan ay u arkaan inay hoggaamin karto iyo cidda kale. Waxaan la tiri madaxweyne Sayid Deni wuxuu marin habaabinayaa rabitaankii shacabka Puntland. Waxaan ognahay in degmooyinka Puntland intooda badan laga qabtay doorasho golayaasha deegaanka waxa haran ay aad u yartahay. Markaan fiirno shaqada la soo qabtay iyo hadda meesha la joogo, soo ma oran karno waxa hortaagan in la gaaro hadafkaasi ah doorasho qofii coda? Waa mucaaridkiina hadda raba inay tartamaane shacabku way rabaan in la aado doorasho qofii coda. Horta premiseskaaga ama meesha aad ka duushay wax badan baan sax ka ahayn waa waxyaabaha sidaydan uu ka faa'iidaysto xog la'aanta dad badan oo kamid a kuwa midiyo ay kamid yihiin iyo umado kale ay kamid yihiin oo soomaali badan kamid yihiin marka hore xataa beesha caalamka qaar kamida lagu dagay wax badan ayaa isweysan. Horta Puntland waxay ka kooban tahay dastuurkeeduna qabaa maxaa la yidhaahdaa 9 ama 5 gobol baa lagu aasaasay 5 gobol 2 iyo bar ka mid ah lagama qaban doorasho Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu qabaa in si dimuqraadiyad loogu gudbo Puntland oo dhan laga qabto doorashada. Kow, degmooyinka Puntland waa 50. Tan waa xog adag aan kula wadaagayo ay tahay umadda inay ogaato.
هاي هذا الكلام راح كنت له إيه أربعة نجاق قدر كنت له دقمويم كده و كونتون راح لقى قبته صدم طبعا تم لقى ما قدر كل واحد نص لقى ما قدر وحا كلو جرته دستور كبنت له روح القضاء عدون كنا من كل أقما سيد دور شقف في عضل الله قبته أرتوا إلا يقعنا ذاتك دور شد الجلي ترضى وإن لا يقعنا كويهين وإن لا يقعنا دعوة وإن لا يقعنا إلى دور شد جري كران ينكر وإن لا يقعنا دستور كبنت لهم حقوقها سيد دور شد الله قال المقراضية إن لا تركوا ذاتك بنت لهم لو قاعد ترضى وحلو الشيء قاعد تاسمة لعين مرك لما قبل تركوا دستور حقوقها إلا سميه وحليا ريجستريشن أما ذاتك لديوان قديم واي سلو قادو إنت دور الشهر كقيم قليسة إنا كو سحان رباي ذاتك روحوش يلا إيضا لما سميه دستور كو حقوقها إلا قادو يا دور الشهر قلي كرا إيضا لما سميه وحلوش يقار دونت لان إنا يهين أفر مليون وقف وحد دور الشهر قلينا وحلوش يقار وقل يو صدم كل مركب بقولي صدم كل انت يكتا افر مليون واكتاي مركب دي نكو اترى هذا هي البنت لان بعد دور شغالي يضع افر تي مليون بقولي صدم كم اذا او الله اقول كويهين اي دور شغالين نبو دي او منا خانا دور شغالين مركب احمد ما واحد دفير ايسا ان شغال لغا قبتي ارينتا دور شغالي قولياش ديگانك او ديگانا دورة لدورتي قولياشو دي لان اوجيها اينا يحزبي دي قار كوتر تمين ارينتا سمياد دفير ايسا أنا أحكي ضد الدفرات، أدقوا هذا الكي أتريب أن كون بان سحي، وحد تري، مثلا أنت لو إن يرمى لك قبل بعد تدور شو، مركب واحد أن كون والجرين هي، ونقولها كرسو حقت هذا، يعني سكت حقت هذا، إن كنت الكي دقم أو مثلا إنك كومني، صدم كم إذا لقى قبتي، حنقوله كل شيء يعني. أنت لقبتين بدن تهاي ما قرصنت، ما سوى دي دنتها أحمد. horta inaan doorasho la qaban baan ku sheegay maanta waxaan ku sheegay walaalow inaan doorasho may haddii doorashada hadii adigu aad sidaa rabtay u fasireen kartid doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay baan ku yiri in dadka la tiray adigu hadda ma taqaanaa bintaan dadkeedu intuu leeyahay sida aad adigu rabto aan rabnaa inaad noo sheegto doorasho qof iyo cod lama qaban miyaad leedahay sidaas miyaa sida adigu aad u aragto haa saasan kulee way oo waafaqsan doorasho qof iyo cod oo waafaqsan dastuurka Puntland lama qaban leh way hadii la gaaro January iyadoo aanay soconin dhaqdhaqaaqii doorashada maxaa diilaysan waa talo taan reer Puntland anagu soo jeedinay sida ku habo waxaan soo jeedinay xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeedba in sidii looga bartay Puntland doorasho nabad ah la isku waafaqsan yahay la qabto inta ka horeysa in maxaa yeelay muddada maxaa yeelay ay jirto sharciyada xukuumadda hadda jirta waa 8 January marka taradeedu waa mid u taala mid aan kaliya ay taala ma mid u taala waa dadka reer Puntland oo ay ka mid tahay xukuumaddu ay ka mid yihiin simadeedu ka mid yihiin wax garadkeedu culimada diinkeeda haweenkeeda dhalinyaradeeda سياسيين تدري ذات كورس مركب على قطر شنيا كمين ما هن ميا موقف كيني عاد مالنتي شاية هيد شاعسين إن عدينكو أيضا المسؤولية دا قادين إن وحيد لعا هدي أن لورا قاقين دور شد وكم ذا مركب موقف كينا قيب كم ذا وضع ديسين وواحد كدي جيسان سوماهن إن اسكود دعيق عن كهذا الأوي ماذا هدي أن حلق دور شد الوقم لو تلقل ها تاكلي كمان دقينا وحن كده دقينا إنه دعوة دستور إنه دعوة فرق دستورية وحكومة الآن كل عضو بنتلان وحن كده دقينا استقبسي يو صناع صناعة ذكر بنتلان إنه كنت ما ده وحن كده دقينا إن دور شاف دول أي عضو وحن كده دقينا أمن الدهر يو خلق السياسة ده أنت أصلا ما كده دقينا واي أرنتا
deegaanada iyo shacabka SSC qaatuma arrimaha laga hadlayo marka ay timaado Puntland ayay qayb ka tahay waana ogtahay inay maamul ku meel gaar ah sameysteen shacabkaasi adiga ma u aragtaa in Puntland ay culays ku noqon doonto haddii aanay shacabka qaatumo qayb ka noqon xildhibaanadooda maamulka cusub ee la dhisay maya horta dee maamulka maxaa layihahdaa qaatumo waa wax usoo kordhay soomaalida waa wax usoo kordhay dadka sooliya sanaag iyo cayn waa wax usoo kordhay Puntland waa wax usoo kordhay midnimada soomaaliya marka anagu waa soo dhoweynay waa u hambalyaynay waana taageersanahay inuu xoogsado oo taabo garana waa rabnaa waxaase jirta maamulka iyo dadku waa kala duwan yihiin maamulka sooliya sanaag iyo cayn loo sameeyey sooliya sanaag iyo cayn buu ku kooban yahay laakiin dadka qaatumo dega dhulkeeda sooliya sanaag iyo cayn dega waxay kaloo degan yihiin Nugaal waxay degan yihiin Mudug waxay degan yihiin Karkaar waxay degan yihiin Bari sidaa daraaddeed xaq iyo dastuuriya iyo cod bay ku leeyihiin maxaa la yidhaahdaa Puntland marka isma diidana in maamulka qaatumada uu jiro dadka qaatumo dega qaybo ka mid ah oo Puntland teeda kale degana ay ka mid ahaadaan maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka iyo maamulka iyo golayaasha maxaa la yidhaahdaa Puntland iyo dhan sida haddaba uga mid yihiin hadday diidaan inay ka mid noqdaan maxay ka dhigantaa tileeda yaa diidaya reer qaatumo waa ku kala saar qaatumo waxaan ku yidhi waa maamul dadka reer hadda soo qaatumo ma jirto soo ma ogid hadda inay jirto maamul qaatumo uu jiro haddii shacabka iyo maamulkuba isku raacaan mowqifkaas maxay uga dhigantaa tileeda Puntland oo ay diidaan inay ka qayb galaan dhismaha Puntland cusub intaa xal la gaaro laakiin ma muuqato taasi hadda waxaan kuu sheegaya hadda soo ma ogid adigu inuu jiro maamul qaatumo ya oo dhowaan dhash la sameeyey ha soo ma ogid inuu jiro ya dhammaanteen waan ognahay soo ma ogid in Puntland ay madaxweyne ku-xigeenkeedu iyo wasiirro ka mid a iyo golaheeda baarlamaankaba inay jiraan dad qaatumana ku abtirsada amiin sooliya sanaag iyo cayn dadka dega ku abtirsada reer Puntlandina ah hay hor usoo axmed dhammayso marka waxaan kuu sheegayaa inaysan labadu isdiidanayn dad waxna waa dadkaan ku yidhi waxna waa maamulka qaatumo uu jirayo kama hadlo arrinta in laysku dhex wadi karo waa su-aal kaloo gooniya laakiin haddii go-aan ay ku qaataan shacabkaasi inaanay ka qayb gelin saameyn intee lay ku yeelan kartaa si leedahay Puntland mida taas maxaa la yidhaahdaa waxay dhahaan calimul iftiraadaad arrintaas ayaan meesha ku jirin ayaanaan filaynin way marka waxaanaan filaynin oo aan dhici karin ma habboona inaan ka jawaabo marka wax dhici kara maaha leedahay go-aankaas inuu yimaado ha wax dhici kara maaha waxaan anugu filayo maaha sidaa daraaddeed waxaad ogtahay khilaafka dowladda federaalka ee Puntland inuu taagan yahay weli arrintaana ay dhowr jeer soo laalaabatay maxay taasi leedahay sababta mar kasta iska hor keenta Puntland iyo dowladda federaalka horta mar kasta iskama hor yimaadaan oo marar badan oo ay wada shaqeeyaan ayaa jira laakiin markii ay ugu darayd waa marka hadda maamulka Puntland ka jira uu jiro oo la dagaalay xukuumaddii horeeto ee federaalka ahayd in hadda joogana la dagaalsan marka waxa anagu waa waxa Puntlandina ka taagan maamulka hadda Puntland ka taagan waa mid jecel maadaama wax ku qasbaya khilaafka iyo dagaalka iyo iscolaadsiga ummadda Soomaaliyeed Puntlandina gaarsiiyey kala qaybsanaan iyo colaadaan Puntland soo marin marka anagu lama yaabayno waa ujeednaa laakiin wax reer Puntland ugu eedeynima dadka reer Puntland waxay marka waa eed dhinaca Puntland taalla leedahay dowladda federaalka maahan leedahay
كعبان كران ويجرا لكن أريد أسألين بنتلان كذي أكو خاصة ما بعد جلسات كبر هاي ست مرة رئيس قبطان الدولة الفدرال كاي مامل كا جوبلان مرة رئيس قبطان الدولة الفدرال كاي مامل كاي الشاب اللي مرة رئيس قبطان لكن بنتلان تذوا كدو أنت يا أحمد رور جاري صلى الله وتسو ما ما يا ترى ترى ما قالنا نو هذا هذا ترى إنه أنت مرة بنتلان إسقبتان يدور الفدرال كاي أنت مرة أي ساوث ويستي اسقبتين دولة فدرال كا وحن نقول إنسان إنه ترك هذا لكن مهم دو حوية إن ده تكون اسقبتان مركز اسقب الشدة والحل كرا وبناء على كحاجة روح ليها هو هيومن داينامكس ما كنا نسا ده تكون مركز كارك وحدة اسقب قبل كرا قلا خلا دران كرتا قلا كلا صحسن عن كرتا لبذا قلا بوحدة كخلا دران كرا بيرسنتج وحاس واحد ده عدد بني آدم لكن وحن قاعد جوابي ما نقول كهدي كده بنت لان كجرا sida uu u carqaladeeyay ama u curyaamiyay iskaashigii ka dhaxeeyay ama isla shaqayntii ka dhaxeysay dowladda federaalka ee Puntland midda kale Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka dowladda Puntland waa dowladda federaalka dowladda federaalka waa Puntland Puntland ma aha dal ka madax bannaan dowladda federaalka qayb bay ku leedahay xildhibaanadeeda jooga waxaa jooga maxalliyada waxay Puntland qayb ka ahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed haddana dadka reer Puntland waxaa ka go'an in dowlad Soomaaliyeed oo maaragtay maxaa la yiraahdaa dadkeeda horumar gaarsiiso sharci iyo dastuur ku dhisan oo ummadda Soomaaliyeed raalli isaga wada yihiin inay qayb ka ahaato oo wax ka dhisto ugu dambeyntii waxaad ogtahay in Puntland maamul ahaan ay ka duwan yihiin maamulada kale marka dhinac laga fiiriyo uu yahay maamul muddo soo dhisnaa kana waaya aragsan maamul goboleedyada dalka ka jira shacabkana deganaasho siyaasadeed shacabkii maamulka Puntlandba looga bartay deganaasho siyaasadeed muddana ay kusoo caanamaalin arrintaasi xaalka hadda siduu yahay waad ogtahay in wanaaggaasi iyo dadaalkaasi muddada la soo waday iyo horumarkaasi ka jira deegaanada Puntland maanta carqaladii ay soo wajahdo eedeeda odayaashiina qayb aad ku yeelanaysan Soomaa may walaal kuma lihin qayb hal marna kama qayb gelin anigu arrintan hadda aad sheegaysid waxay jirtay aniga oo wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda federaalka ah gacan ayaan isku dayay inaan ka geysto in maamulka hadda jiraay uu caqlisado oo dowladda federaalkana maarad kaalin tolmoon uu ka galo kaalin fiican siday u shaqayn lahayd Puntland inaysan qalaas ka dhicin dagaalkii ka dhacay boosaaso xukuumadda hadda jirta ay riday anigu markaas wasiir baan ahaa dagaalkii ka dhacay garowe oo lagu weeraray maxaa la yiraahdaa baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka lagu weeraray maxaa la yiraahdaa wasiir baan ahaa Puntland ma joogi markii xildhibaano baarlamaanka ku jira laga cayriyey maamulka baarlamaanka ka cayriyey wasiir baan ahaa dalka ma joogin markii dagaalkii labaad uu qardha ka dhacay boosaaso markuu dagaalkii labaad boosaaso ka dhacay markuu dagaal ka dhacay gaalkacyo markuu dagaalkii labaad ka dhacay garow midna ma joogin anigu Puntland qayb kama ahayn marka maamulkan ayaa mas-uul ka ah wixii meesha ka dhacay wax Puntland soo maray maasaa sheegtay Puntland waxaa lagu yaqiinay ummadda Soomaaliyeed ku yaqiinay soo caana maashay deganaan heshiis bulshadeed dastuur la ixtiraamo doorasho waqtigeeda ku dhacda isimo la ixtiraamo isimo talada leh dadku isu tira colaad oo laga dheeraado waxaasoo dhan waxaa bedelay maamulka hadda jooga marka anagu qayb kuma dhihin laakiin in isbeddel la gaaro qudhiin aad hor istaagteen siyaasiyiintiina oo maamulku idinku eedeeyay arrinta ma jirta miyaad leedahay ma jirto haddaama kuu sharaxaya mase u hor istaagna anagoo isbeddelku waxaa laga rabaa kowda sideeda January inuu dhaco weli lama gaarin marka xaggeeba adigu ma ogtahay maamulku wuxuu sheegay oo dhan ama waxaan anigu sheegay oo dhan inaad qaadatid ma waa inaad ku qiyaasta ama dadku inay qaataan ma adiga marka kule waxaan ka wada qofka Soomaaliga
وإنها حكت لوجي ولا قياسة أدوما ميري ميلا دقو عرقتي أنا هرتاجن إن اسبدل دعو وناكسن أما ميا عرقتي وحان وحان دوني إنه حتى أنه رادين إنه أنه هو بدو بيار إن تكسو هذا حوي اسبدل نبضة ما هي تعتلا هذا ودم بيسا حالة بودنا ودوك تهمشي حد أي مريس حالكو محو كجرات سلاد هاي إنك سواد قيبا كم إذا كهذا شيء ماشا اللي يسوي إيمان كرو أو لغو بتبادين كربونت لان ما هي تعتلا waxay tahay sidii kasoo baxday taladii kasoo baxday ee dalada ee mucaaradka Puntland in maadaama maamulka hadda jiray ay waqtigii lumiyeen ee maxaa la yiraahdaa ee doorasho dimuqraadiyo qof iyo codo lagu bixin lagu qaban karay in loo noqdo nidaamkii la yaqiinay oo isimada nabadoonada iyo shacabka reer Puntland ay soo xul jireen xil dhibaanada sida xil dhibaan lagu soo xulo baarlamaan la isla ogol yahay sida ku sameysmo doorasho la isla ogol yahay sida ku dhacdo kabacdina xukuumadda timaada ee January 8 timaada ay noqoto xukuumad hubisa inay dhacdo doorasho qof iyo cod xisbiyeen badan ku dhisan dimuqraadi ah dadka reer Puntland u horseeda maamul wanaag iyo dimuqraadiyad شرعية سلوه كلهين دستور كوافق سن سيداس ويهد آد بو ماتين هاي أحمد عيسى عود أيو كاسيها وزير كي هوري عريمه دي بدا سوماليا سيدو كلانا كم إذا مشرحين تاو تاقن حلقة مدحتين مدى بونتلان وقد كتو سيو الرمي سوكو سوكان مغالدان يروب أحمد عاد بادو ما سنتا